kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay Cabdi Casaal Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto gurmida dadka uu sameeyay fatahada wabiga shabeelle barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa kulan Muqdisho ka dhacay oo arintaasii looga hadlay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Hirsh Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in fatahada sanadkan ku dhufatay gobolka Hiiraan ee tahay tii ugu xumeed ee abid soo marta muddo 10 sano ah kadib barnaamijka idin kugu soo gudbin doona hadal uu jeediyey sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa xilligan waxay ka qayb qaadanayaan ugurmida dadka uu sameeyay wabiga Shabeelle fatahadiisa barnaamijka idin kugu soo gudbin doona iyo falanqeyn iyo xaaladii ugu dambeeyey oo aan ku eegi doono iyo gurmadka halka uu marayo iyo waxyaabaha marka inta badan soo celceliya in fatahad noocan oo kale ay ka dhacdo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya barnaamijka idin kugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa u diyaar garooba hadii barnaamijkan ku dhaafo hadii ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay Shabeelle TV waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diirada Shabeelle sida wararkeena iyo barnaamijyadeena ku daawanayseenba wasaaradda dhalinyarada sportiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay qabanqaabinayso gurma dadka fatahada uu waxyeeleeyay ee gobolka Hiiraan kulan maanta Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa looga hadlay sidii shacabka iyo dadka maatida ah ee ku go'doonsan xaafada ku yaalla magaalada Beledweyne gurmad loo gaarsiin lahaa haddaba wasiirka dhalinyarada sportiska xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Khadiija ayaa ka hadashay kulankaasi islamarkaana ugu baaqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo soo gargaaro dadkaasi a'uudhu billaahi minash shaydaani rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan isugu nimid annagoo ah wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga annagoo ah guddiga olombikada iyo xiriirshad kala duwan annagoo ah mas-uuliyiinta madaxda ururada dhalinyarada madaxa bannaan iyo daladaha qaarkood wax kalena ma aha kulankeennan waa gurmad ka qaran xaaladda lagu jiro hadday tahay fatahada gobollada dalka hadday tahay gaar ahaan magaalada Beledweyne iyadoo gobollada iyo degmooyinka qaarkood ay saameysay fatahada haddana magaalada Beledweyne oo aan wada ognahay in ay biyihi ka hoos marayso annagu dareensan dhibaatooyinka kale ee ku soo foole iyo dabeylaha dowlad goboleedyada qaar waxaan isku xilqaanay in aan sameyno gurmadkaas qaran annagoo isku duuban sidii aan uga qayb qaadan lahayn kaasoo targetkiisu yahay inaan noqono garab walaal oo isku duubnidaas aan uga qayb galno kulankeena marka maanta waxaan marka u maraynay guddigii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xasan Cali Qeyre uu magacaabay guddigii waan la xiriirnay waxaana naga go'an guddiga inaan la kulanno ayaa noo ballansan oon soo dhoweynayo wasiirada qaar oo ballan aan ballansannahay inaan berrita kulanno haddii allaah uu dalo ogolaado si aan uga meel dhigno gurmad aan isbarbaryaac ahayn oo ah ilaa hadda xaaladda jirta sidii aan uga qayb qaadan lahayn meeshii daawo u baahan inaanan lacag geynin meeshii dhar u baahan inaanan cunto geynin xaaladda duruufta in markay war nooga bixiyaan in aan qaadanno kaalin isku duubnideenna aan isdhahayno waad ku caawin kartaan ilaahay hortiis ayaan go'aansanay marka kulankeena maanta intaasuu quseeyey
بری مرکان گودیگل کلانو نواصی سعند دونان هولا لبانا اوکال قادنی میت هد تاگن او دک دگه ایمیت فیوچر کا گوبل دا دل کا میلی آن وح کجا قبلا کردنو وایو مجتمع سومالیت حوجیس اول کی اطاعت نشون وار دلیل یارو لگم مرمانی نوته های مرکه این آن هدی الله او دل اوگل آدو آن دروفه ها دمیل کسی کسکی این لقایب سانو این وحنا کسایرایا سد حجر گسین کی هداد گوش کله لیسو اما گروس دکسون جفت ای الهر کوگاره او گرمو داد کاری و حجاری فتهاد وین مرکزی نوته گرب ولال انشالله تاسينا و هيئه وزيركا وسياده دنييره حكومه الصوماليا مرو قدي جمعه مديريه او كلان مانتا لوغه هلديه قابكا غورمد لو غارسين كدك فتهاده وحيلايين او مقدشه او لوغه قبتي واغا ان داوديال ولي وها داوانيسان برامجكا ديردا شبيله مرق لاغ شقيه الا قروحك وما waagaa ka inta wadiyal wili waxa daawaneysaan barnaamijka diirada shabeelle si horra barnaamijkeena aad ku daawaneysan ba maalmaan buuxaan tabineynaa in warbixina la xariira fatahaada wabiga shabeelle oo geystay gobolka Hiiraan iyo qayb ka mid ah gobolka shabeelle dad dhexe hadaba si aan wax badan uga ogaano ayaa barnaamijkeena ku falanqayn doona barnaamijkana waxa martay uu Cabdiqani in Cabdiqani ku soo dhawow ee barnaamijka diirada shabeelle in marka hore waxaad in warbixinaga siisa in xaaladda guud ee dadka ku dhaqan ee saameeyay wabiga Shabeelle gaar ahaan beledweyne ku nool iyo qaabka xilligan wax u socdaan waa maasanta abdaxiis ee sala socota magaalada beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan muddooyinkii dambe waxa ka jiray xaalad akrin kadib markii wabiga Shabeelle uu ku fatahay xaafada ka tirsan magaaladaas oo iyo roob mahiigaan ah oo intii uusan wabiga fatahin ka hor dhacay wixii is biirsadeenna waxa qasab noqotay in magaaladii boqolaal kun oo qof oo ku nooleed ay ka barakacaan kuwaasoo intooda badan dadku u barakacay deegaanka ay ka mid tahay Ceel Jaalle oo dowladda magaalada Beledweyne ah iyo sidoo kale deegaanka Farmajabaale iyo deegaanka kale oo dhaco oo kulli ay hoos yimaada magaalada Beledweyne iyo xarunta gobolka Hiiraan tan iyo markaas waxa bilaawday olo la doonayay in loogu gurmado dadkaas dhibaatooyada ay ku habsatay haday noqon lahayd tii ka saarnayd mas'uuliyadda maamulka oo ahayd in gobolka Hiiraan laga gurmado iyo qaybaha kale ee bulshada ku nool dalkeena Soomaaliya oo ugu horeysa dawladda federaalka Soomaaliya marka xaaladda aad bay u akhrin tahay dadkii suntu marka laga hadlo waan gartay dhinaca kale markaad eegto bal qaabka gargaarka dadka hadda u wadaan iyo dawladda Soomaaliya iyo qaabka maldhi kara in xilligan inkastoo dad badan ay dhaliilayaan in qaabka xilligan lagu gurmay dadkaasi dhibaatooyinka soo gaadhay fatahaad wabiga waa jirtaa in dadaalo ay jiraan sida aan ognahay dawladda federaalku waxay magacaawday maalmo ka hor gudi gurmad oo ka shaqeyn doona arrimaha fatahaadaha oo ay ku jiraan wasiirro dawladda Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale in ay istaageen xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulkaas Hirshabeelle oo kulamo magaalada Muqdisho ku qabtay dhamaantood waxay cod dheer ku sheegeen oo ugu sareeya xataa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dadka loo gurmado ka sukow taas waxaa muuqanaya oo dadku maareeyta dareenkooda bedelay sida caruurta haweenka iyo dadka da'da ah ay u saameeyeen wabiga Shabeelle fatahaadii uu ku dhuftay magaalada Beledweyne afarta xaafadood ee Hulwadaag iyo sidoo kale xaafadaha kale ee Beledweyne ka tirsan marka dadaalku wuu jiraa laakiin waxaa barbar socdo barba marka ka dambeysa in xaaladda gobolka Hiiraan uu ka sii daraayo si fiican haday ahaan lahayd in roob da'aan in wabigii uu si la yaab leh xaafadaha magaalada ugu fataho deegaanka kale hor la u gaaro xitaa dadka qaar arrimaha siyaasadda falaaqeeya iyo arrimahan wabiyada ku shaqada leh waxay sheegayaan in xaaladdu ay ka sii dari karto oo biyaha wabiga hadda fatahay ay ku sii socdaan qaybo badan oo ka tirsan Hirshabeelle oo ay ka mid tahay deegaanadan Jalalaqsi Buule Burde ilaa Maarta Mahada iyo Johar hadda waa laga cabsi qabaa in biyaha wabiga ay soo gaaraan marka gurmadna waa uu socdaa laakiin gurmadku waxa la isku haystaa sidee loo gaarsiin karaa magaalada Sofiyaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan waa uu hadlay Cali Maxamed Caraale wuxuu sheegay in xaaladda meeshii ugu hooseysa ee mareysa oo magaaladu ay xirmatay dadku qaxayna meelaha ay tageen aysan ku haysanin xal yiraahdaa hooy la'aan ay ku yihiin nolol aysan ku haysan wax la cuno iyo wax la cabo
kaneecana maarta ay dadku u dheertahay marka banaanada iska dhooban yihiin cid wax u geli karto wax u qaban karta ma laha wuxuu sheegay in loo baahan yahay in gurmadkaas si loo gaarsiiyo dadka in la helo adeegyo dheeraad ah waxaan kaloo ogeynay in maalin ka hor doon ay la socdeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo kormeer ku tagay meelo badan oo magaalada ka tirsan sida dulaadka Ceel Jaal oo kale inay doon qaateen doon waxaa la sheegay inay saarnaayeen in ka badan 20 qof ha yeeshee doontii kormeerka waday ayada naftigeeda waa qalimatay oo waa ay rugmatay waxaa laga soo badbaadiyay 2 qof oo uu ku jiray gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Xasan Afrax iyo sidoo kale duqii magaalada Safiyo oo shaashadaha lagu arkay ayagoo labadooda soo badbaaday inta kale ilaa hadda waa la waxa loo xisaabiyay inay marka inta badan in maxaa sidii kale waa soo celiya arintan inta badan sanad walba way dhacday fatahadan maxaa loo sababeynaa in soo laabato arintan runtii dadka wax yaqaana arimahan aadka ugu maartaa duleela waxay sheegeen in ay jirto sanadkiiba mar xilligan oo kale in arintan ay dhacdo waxaa loo sababeeyaa wubiga oo tankiisa aad u fat oo macay yani ka tandheereeya biyaha oo aanan xamili karin iyo waa ognahay magaalada oo iyada naftikeeda ay god tahay oo dadku maaragtaa wubigii wuxuu socdaa iyo maaragtaa inaysan lahayn gobolku waxyaabo ka hortaga waxaa la rabaa la yiri dadka arrimahan ku falaaqaya waxay sheegaan in loo baahan yahay in markii horeba biyaha markii la arko in ka hortag la sameeyo laakiin hadda wax ka hortagaa loo sameyn kara ma laha sida maaragtaa muuqata dadkii waxaa la arkaa qaarkood caruur guryo korkood saaran yihiin biyihii oo meel walba yaalaan taasna waxay khatar ku tahay deegaanka iyo caafimaadka ay khatar ku tahay waan gartay waxaa kaloo jirtay in xataa saraakiisha dhinaca caafimaadka u qaabilsan gobolka Hiiraan oo hadla xataa inay weli qayladaan muujinayaan oo arintan inay sababi karto in dadku dhintaan dhinaca caafimaadka kale dhinaca maaragtaa biyaha in khatar ay sii jirto weli marka dabcan dalku dowladu leeyahay waxaan filaynaa in dowladu iyada qudheeda daari wadaa inkastoo dadka maaragtaa aadka falaaqeeya arrimaha siyaasadda ay dhaliilayaan oo ay leeyihiin dowladu waa ay ka gaabisay haddana dadaalku waa uu muuqdaa oo waa socdaa laakiin waxaan isleeyahay in loo baahan yahay in la helo diyaarado dheeraad ah oo nooc automatic u kaca inkastoo hadda taliska ciidanka AMISOM qaybta Jabuuti ee gobolka Hiiraan ku dhaqan ay sheegeen inay laba diyaaradood ugu yaboohayn oo ugu talagaleen in gurmadka socdo looga qayb qaato waa gartay in ugu dambeyn in markii aad wararka ugu dambeeyay aad ka helayso xaaladda dadka iyo dhibaatada ka soo gaartay fatahadaas bal nala wadaag wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan Cabdi Xasiis in xaafad la yiraahdo Howlwadaag ee ka tirsan magaalada Beledweyn in saacadihii ugu dambeeyay ay saameeyeen gubigii biyaha uu ku fatahay waxaa la sheegay in xaafaddu ay xajireen dad fara ku tiris ah oo ku sugnaa haba ugu badnaadeen dhalinyaro deegaanka ku haray gaar ahaan xaafaddaas wararku waxay sheegayaan marka in dad is abaabulay oo xaafado kale oo magaalada ku sugnaa oo dhalinyaro u badan inay yiraahdeen ay waxaan rabnaa inaan soo badbaadino dadkaas go'doonka galay oo social media ku shaaciyay qaarkood marka qatartu way kasii dareysaa waxaa la fili karaa saacadaha soo socdo sida maamulka gobolku u cadeeyay haddii xaaladu san kusii socoto in la waayo magaalada waxyaabaha aasaasi ugu ah oo ay ka mid tahay korontada hadda ay haysato iyo internetka taasna waxay sii keeni kartaa inay sii wiiqanto xaaladda hadda maaragtaa muuqato shaashadaha lagala socdo oo keenaysa in dadku caawinaad helaan hadhow haddii wax lagala socdo dadku la waayo waxa imaan karta khatar tan ka weyn maadaama hadda aan jirin internet iyo maarta iyo koronto hadii magaalada laga waayo magaaladu waa idameysaa xaalkuna waa ku sii dari karaa waa tahay aad amaasan tahay in daawadayaal inkaasina wuxuu ahaa wariyeena Cabdiqani oo ila falanqeynayay xaaladii ugu dambeeyay ee fatahaadda webiga Shabeelle ku geystay gobolka Hiiraan wixii kusoo kordho wararkeena barnaamijyada ma aad ku daawan doontaan amaasan tiin waagaa kan daawadayaal imika hadiyana igno madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in fatahaada ka dhacday gobolka Hiiraan ee tahay tii ugu xumeed ee abid soo marta gobolka waxa uu sheegay in fatahaada noocan oo kale konta kiisana mar ay ka dhacaan waxa uu dhanka kale tilmaamay in loo baahan yahay in shacab iyo dowlad loo gurmo dadkaasi hadalkaan ayaa waxa uu jeediyay xilli uu ka qayb galayay dad ku dhigeriyooday fatahaada webiga Shabeelle xilli lagu aasayay magaalada Beledweyne aan aad ugu xunnahay oo ka tacsiinayna
dadkii ku geeriyooday fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne sida guddoomuhu u sheegana qaarna meydkoodii lahaa qaarna weli meydkoodii aan lahayn runtii magaalada Beledweyne masiiba ka dhacday maanta waan soo wada dulmarnay magaalada boqolkiiba sideetan ama boqolkiiba sagaashan biyaha ayaa ka koreeya magaalad runtii magaalooyinka ugu waaweyn koonfurta soomaaliya oo dhammaanteed laga soo wada baxay oo qof ku nool uusan jirin dhibka intaas la-eg waad dareemi kartiin waxaan leenahay wixii ilaahay keeno alxamdulilaah laakiin meeshaas dhib xoog lahaa ka dhacay hadda annaga waxaa noo yaal howl aada u weyn waa sanadkii labaad oo ay soo noqotay fatahaadan intaan la-eg fatahaada soo noqotay xajmiga ay la-eg tahay waa fatahaadihii lagu qiyaasi jiray kontonkii sanaba mar aniga sida dugsoontiina wasaaradda beerahan ahaa jiray aadaan ula socdaa fatahaadaha iyo arrimaheeda fatahaadahan oo kaleeto kontonkii sano mar ayaa lagu qiyaasaa inay laba sano isku xigtay ay soo noqoto marka caadi maaha sidaas daraaddeed arrintaas talay u baahan tahay fagaarooyin badan waa ka jeedinay ay ugu dambeysay kulankii s b f-ka hadda xamar ka dhacay in maamulka webiga soomaaliya markuu soo galo iyo inta etoobiya naga xigtaba ha ahaatee in laga wada tashado maamulka webiga ayaa saldhig u ah in wax laga qabto fatahaadda webiga shabeelle arrintaas runtii waa arrinta saldhigga u ah in laga gaaro xal waara fatahaadaha soo noqnoqday hawsha hadda noo taal waa saddex weji wejiga hadda aan ku jirno oo wejiga ugu xanuun badana waa gurmadka waa dadka go-doonka waa dadka muxuu ahaa lala yahay waa dadka muxuu ahaa meel ay ku sugan yihiin aan la ogeyn lasoo baadi goobo lasoo bixiyo lasoo saaro maanta markaan magaalada soo dulmarnay waa aragnay muxuu ahaa xaafado go-doona waa aragnay guryo go-doona runtii welwel fara badan ayaa wuxuu nooga jiraa in magaalada dad fara badan ay go-doon ku yihiin arrintaas marka waxay u baahan tahay gurmad weyn xagga doomanka iyo xagga diyaaradaha runtii waxaan aad mahad u celinaynaa ciidamada walaalaheenu amisom iyo united nationka oo ilaa iyo mataqaanaa usbuucan oo dhan gurmadka nagula jiray wax alle waxay awood leeyihiin ha ahaadaano diyaarado iyo ha ahaadaano baabuur iyo ha ahaadaano ciidan iyo ha ahaadaano dad si gaara u tababaran oo dabaasha gurmadka nagula jiray aadaan uga mahad celinaya wejigaas marka hadda aan ku jirna waa weji xanuun badan biidni illaahi tacaalaana waa wixii ilaahay qadarin waa dhici doonaan waana dadaalaynaa insha allah wejiga ku xiga waa wejiga samafalka oo dadka dhibaataysan baahiyahooda bini aadanimo biyaha ugu horeeya fayadhowrka cuntada hooyga daawada wejigaas runtii oo aan mataqaanaa sidii guddoomiyuhu u sheegay aan weli aada u bilaaban waxaan u baaqayaa dhammaan deeqbixiyaasha dowladda federaalka ganacsatada dadka qurba joogta gaar ahaan kuwa ka soo jeeda hirshabeelle inay dadkii muxuu ahay dhibaatadu ay gaartay fatahaaddu way u daran tahay Beledweyne laakiin webiga shabeelle oo dhan buule burde fatahaaddu waa ka bilaabatay Jowhar Mahadaay Balcad kulli maanta waa soo wada marnay fatahaaddu waa soo wada aragnay wejiga saddexaad marka waa wejiga dib u kabashada iyo in dadkii guryahoodii dib loogu celiyo runtii sanadkii hore waxaa la sameeyey gurmad aada u weyn oo layska kaashaday oo magaaladu ay caadi saddex bilood gudaheed ay ugu soo noqotay inkastoo fatahaaddu ay fatahaaddii sanadkii hore ay ka xoog badan tahay waxaan rajaynaynaa gurmadkii sanadkii hore oo kale haddaan sameyno in muddo saddex bilooda inkastoo qofkii hadda maanta magaalada soo maray uusan aamini karin inaan magaalada caadigeedii inaan ku soo celinno kadibna annagoo kaashanayna dowladda dhexe iyo deeqbixiyaasha iyo wadahadal aan la galno walaalaheen Itoobiya in xal waara laga gaaro fatahaadda soo noqnoqotay shacabka reer Hirshabeelle shacabka Soomaaliyeed waa dad muslima waa dad qadarta aaminsan waa dad wixii ilaahay keenay ku kalsoon waa dad iscaawiya waxaan rajaynaynaa in ilaahay
dibka naga bixiyo waaga keen daawadiyaal imika hadii aan ka baxno wararkaasi fatahaadaha ee wararka kale ee barnaamijkeena ku jira waxa kamida gudoomiyihii hore ee degmada maxaas ayaa xukun lagu riday maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun kala duwan ku riday ee deesanaya loo heesto qarax ka dhacay degmada maxaas ee gobolka Hiiraan Cali Axmed Guure qoonyo oo ka maqnaa ayaa isna waxaa lagu xukumay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale Nuur Ibrahim Mahadalle ayaana lagu wadaa in xukun dil toogasho ah halka Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale isagana oo ah gudoomiyaha degmada maxaas ee lagu xukumay xabsi daa'in haddaba gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa akhriyay xukunka maxkamaddu ay ka gaartay bismillaah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal kow Cali Axmed Guure Cali Qoyane ina Madiino Cali oo maqan ah labo Nuur Ibrahim Mahadalla 42 jir ah ina Faadumo Haaji Maxamed ku dhashay Hiiraan saddex Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale 57 jir ah ina Ambiyo Sheekh Axmed ku dhashay Maxaas kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa gudoomiye ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas dambigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19kii bishii 4aad 2019 dooddeer kadib maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibrahim Mahadalla oo ka hor cadeeyay garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyay degmada Maxaas qaraxaas oo uu geliyay kuna qarxay maqaayad uu fariisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay in uu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysan Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor cadeeyay garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibrahim Mahadalle inta uusan qaraxa dhixin ka hor iyo in ay jirto in uu la xiriiray markii la xiray kadib lacagna u tuuray sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu la soo xariiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo ka tirsan Al-Shabaab kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka markay dhageysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in markii uu dhacay qarixii uu ku dhintay gudoomiye ku xigeenka kadib ay soo xireen eedaysane Nuur Ibrahim Mahadalla markii ay wareysteen oo u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada Maxaas isla markaana uu isagu ku aasay goobta uu fariisan jiray marxuumka sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedaysanuhu u sheegay in qaraxa uu u soo dhiibay Cali Axmed Guure oo ka tirsan Al-Shabaab markii uu imaaday degmada Maxaasna uu ku soo xiray eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo markii ay kulmeen u sheegay in qaraxa loo dhigaayo marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi sidoo kale maragu waxay sheegeen in gudoomiyaha degmada iyo ku xigeenkiisu uu ka dhaxeeyay khilaaf la xiriiray maamulka markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah cadeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad labo sawirka marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa gudoomiye ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas oo geeriyooday 19kii bishii 4aad 2019 saddex codad cadeynaya xariirka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxeysay dhinacyada kala ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanayaasha sidaa darteed maxkamadda waxaa u cadaatay in saddexda eedaysana ay wada yihiin dambiyeyaal galay dambiyada lagu soo kala oogay waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay kow dambiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqan ah labo dambiile Nuur Ibrahim Mahadalle waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi saddex dambiile
cabdiraxmaan sheekh cilmi cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq waagaakeen daawadayaal iminkana haddii aan eegno garowe xidhaalinta maamulka puntland ayaa dalbaday in xasanada laga qaado xildhibaan su-aal weydiiya madaxweynaha maamulkaasi puntland saciid cabdulaahi dani xilli uu khudbad u jeedinaya xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi maanta ay taariikhdu tahay oktoobar 30, 2019 xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu shirkan jaraa'id u qabtay xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud isagoo fulinaya amarka xeerlaaliyaha guud ee dowladda puntland oo ah dhaqaajin dacwad ciqaaba si waafaqsan qodobka 12-aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud wuxuu qoraal u qoray guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Qoraalkaasoo si official ah aanu ugu gudbinay baarlamaanka xukunta guud ee xafiiska xilaalinta guudna ay qaaday u geysay. Qoraalka isaga wuxuu ahaa dembi baa dhacay. Waajibaadka shaqo xafiiska xeerlaalintuna waxay tahay in uu dhaqaajiyo xadgudub qaanuuni ah marka uu jiro. Waxa kaloo ka mid ah waajibaadka xafiiska xeerlaalinta guud inuu dacwad ku soo oogo haddii lagu xadgudbo qawaaniinta iyo dastuurka iyo shareecadda Islaamka saraakiisha sarsare ee dowladda. Haddaba 26-kii bishan hadda aanu ku jirno Oktoobar oo ahayd maalintii la furayay kalfadhigii 54-aad ee golaha wakiilada, kulankaas waxaa hadallo qadaf ah oo su-aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey xildhibaan Cawil Xasan Daad isagoo u soo jeediyey golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Su-aalaha loo ekeysiiyey waxa ay ku xadgudbayeen ama ay qodobka 64-aad ee dastuurka dowladda Puntland siiba farqadiisa 6-aad, sidaas oo kale qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220-aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidaasoo kale qodobka 19-aad ee xoor hoosaadka golaha wakiilada, qodobka 23-aad ee xoor hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 24-aad ee xoor hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 26-aad ee xoor hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 28-aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland. Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa mid xafiiska xeerlaalinta uu ku codsanayay in xasaanada laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo xadgudubka dastuuriga ah iyo qawaaniinta kale uu ku xadgudbay. Haddaba qoraalka isaga xafiiska xeerlaalinta wuxuu u gudbiyay baarlamaanka
xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadaasna ilaa laga qaado oo golaha wakiiladu ay ka qaadaan dacwad ciqaaba laguma soo oogi karo, waayo xasaanadu waa xil sharafeed. Haddaba xafiiska xilaalinta guud wuxuu ka codsaday golaha wakiilada inay xasaanada ka qaadaan una ogolaadaan xildhibaanka in xadgudubka dastuuriga ah iyo qaanuuniga uu sameeyey sidii aanu ugu ogi lahayn una horgeyn lahayn maxkamadda ikhtisaaska u leh. Ilaa iyo haddana waxaan jawaab ka sugeynaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu hadday ogolaadaanna xafiiska xilaalinta guud wuxuu dhaqaajinayaa dacwaddii ciqaabteed ilaa golaha wakiiladu ay ka soo jawaabaan. Xafiiska xilaalintu ma dhaqaajin karo, xildhibaankana kuma soo oogi karo dacwad ciqaaba, waayo waa arrin dastuuri ah. Xafiiska xilaalinta guud wuxuu u hoggaansan yahay sharciga keliya, inkastoo uu ka tirsan yahay golaha garsoorka, maamul ahaan buu uga tirsan yahay, laakiin shaqo ahaan waa mid hoos yimaada qawaaniinta dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan, isla markaana wax allaale wixii faldembiyeed gala oo ku xadgudba nidaamka dalka u degsanna inuu dacwad ciqaaba ku soo oogo. gudahan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijka diiradda shabeelle. Waxaan ahay Cabdicaasi Cali Guuled. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTubeka ee Shabeelle TV. waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Shaqeeyo ilaa quruxi waa maal.